مولد حسن معلن وويل هدد أهان جرا 12 sano wuxuu ku jiraa xilligii waxbarashada waqti fiican oo aan wada qaadanay ayaan ku ogaaday inuu yahay wiil firfircoon oo maskaxdiisu furan tahay wiilkaay gaariga qacay waa 12 jir hawlaha guriga oo dhan isaga qabta shaqada guriga oo dhan isaga qabta waxaanu waxbarasho baa ka maqan marba waxbarasho wax yar ka helay markaan waxbarashadii wax noo saamixi weyday abaara dhulka ka dhacay marka waan ka guuray meeshii waxbarashadii markaas saas u kala kacday waxbarasho dambe ma helin saasaan waxbarasho dambe aan u helin waxbarasho aan dambe macallin dambe iyo daxba toona aan isugu iman abaar dhulkii noqdo marka weeshii saas loogu kala yaaca ninkaas hadii waxbarasho heli lahaa oo dacid waxbarto heli lahaa nin waxbarasho wax maskax leh weeyaan oo maanta wax baran lahaa weeyi marka cid wax bartay hadii uu heli lahaa uu dawsi wadansan wax baran lahaa cid wax bartaan dadisina waa 12 jir marka cid wax bartaan ayaanu meeshii ma garanaysa ku haynin ma wax barasho aan meeshu ma laha meel wax laga barto dhow ku dhowna ma jirto waxa aan lugeynayay meelihii aan ariga ku raaci jiray markii aan yaraa intii aanan deegaanka ka tagin waxaan raadinayaa in aan gaadho meeshii uu mawlad yare ariga u foofiyey gaari mawliid waxa aan beegsadaba indhahaygu waxay qabteen isagoo geed hoos fadhiya arigana ag xaabayo isna geedka hoostiisa wax ku foogan waxaa meesha ku qoray maanta alif ba ta sa jiim xa muddo ka badan magacaas 3 sano waxaan habaan yara dhigtay intii aan meesha ku celceliyay waxaan makaan qaranayaa intaas la dhigan intaas aan qaranayaa makaan celceliyay ayatay waan guurnayo makaan ka baxay malcamad yarna inta maraya maanta waxa iskala joogta aragayga ka waran mawlido intaasaad baratay haddii aad wax baran lahayd ka waran waxbarasho kale haddii aad heli lahayd war ka sheeg waan heli laakiin waan ahaynba aragayga saas kala joogta maanta haddii aan wataan haddaan xalana waan geli doonaa waxaan dhiga doonaa